يسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير. أنت مولاي لا أنت مولاي. تنوار دعذك عصو مقالة ظهر جيزة عاصمة سوماليلان قويس دقن حافظة جيجي ريهر جيزة وهويقي اي دقنايين ودب آن لقرنين عيد شده سيميلو كايمان يطونا وكادحكا يو قدها قريقا اي دقنيهين تازو والوال ايو البهار هر لكو رابتي قويس كان يقا شيخ عبد الحق او لو يقانو شيخ رشاية ايا مان تبوغضي قويس كان اي مصيبة دوكو هبستي إذا شيخ القرآن كأخري جرجي يقويس كي دجنابة شيخ عبد الحق أيان سقو وح أدونها ما بدقالة كحرن قويس كان يمسيب ذكوب زتي سدا يورباهن توشجان قويس كانوا ما أنت شيخ الضبيبي شيخ عبد الحق أيان دنكي زعل مدى سومالي لان كعنا أنتي كنا إذين كجابين إن قويس كان دباتي سنو جرجران أي قرآن يتحليل كوسا طوفان قويس كان أو إن مدة أبا كعبنا يي دبك كعيا جذها جرج أي دجنيهين إن مرتي إن غير كل فهمين لسيري غير كان هذا الله سوق كديرو حكمي دا إنك جرج إسكري إن ظلمي بوسمي إن مرتي حرام بعوني dadku hadii maanta dulmi dad sameeyo guri ku gubanayo hal guri oo magaalada ka mid ah ma dhisna lahayn marka waxaan leeyahay sidaad moodeen ma aha een hadalka qofka uu leeyahay qiyaamo wala weydiin doona een marka waxa wayan waxaan leenahay ragii lahaa Sheekh Abdul Haq wa sixuroole quraan ma akhriyo magaalada ay joogan haday umada wax u hayaan heerka media laga wada daawaday caalamku dhan waa arkay maxaa loogu iman waayay xufaad baan noo joogta dadka quraanka saarta waxaabi laygu handaday kamid ahay xufaadii meeday maxay dadkan ugu iman waayeen waxaan oran karnaa shaqadan ma taqaanaan waxa weey mana qaban kartaan ana inaan qabtana waa diidan tihiin waxa weeyaan arintan waxaan u arkaa waxa weey xasidnimo marka waxaan leeyahay shaqadan waan u taaganahay waan u bareeray iyaga iska daaya caalamku dhan baan u qaban doonaa een qofka muslimka waxa ka qaldan meediyaha lagama saxo waxaan aragnay rag culimo sheeganaya oo dambi aadana uu galay midka ugu daran naga galay iyagaan ilaahay dartii baan u cafinay laakiin way iska celinay sharaacadu qofku inaa iska celiso way barnaan tahay marka waxaan leenahay walaalayaal gurigii baan joognaa meedihii baan nala jooga een masalan halkan waxaa ku jira samsam baa ku jira een dadka waxaan ku sayrino ma aha maaratay dhiig ma aha kaadina ma aha waa quraan lagu biyo quraan lagu tufay samsamna maaratay lagu daray fur soo saar een saas awgeed biyahaas marka aan quraanka lagu akhriyay ee halka ku jira ee lagu tufi doono iyo biyaha samsamka ilaahay la qabasho iyo biyaha samsamka de nabiga noo sheegay sallallahu alayhi wasallam waa barakeysan yihiin quraanka biyaha lagu tufayna waxa weeyaan nabiga tufay sallallahu alayhi wasallam meel lagu diidi karay cid diidi kartaana ma laha marka fur annaga biyaha aan isticmaalno waxaan ku darnaa biyaha samsamka kushub kushub wadkuwad wabsi kushub xir waxaan ugu talagalnay deedna inaan insha allahu tacaala guriga ku saydhino oo makiinadan horumarka aan ka gaarnay rusheynta ka mid tahay dadku waxay u isticmaalaan in gawaarida lagu dhaqo lakiin anagu waxaan u isticmaalnay annagoo maaragtay fahamnay shaydaanka dhucfiga ilaahay ku sheegay inuu daciif yahay inaan dadka muslimiinta ee xanuunsanaya khaasatan dumarka laga qayliyey inaan maxaanku yiraahdaa ii sheeg ku saydhino marka sidaas awgeed walaalayaal waxaan leenahay shaqadaasaan ummadda u haynaa waana mid aan ku ammaan heli laanahay ee qofka hadduu ka tanaasulayo shaqadu qabanayo waxa uu waxbay ahaan lahayd laakiin ilaahay baan ku dhaartay ilaa nafsada aan noolahay waxaan saacidi doonaa ummadda muslimiinta sida reerka baan u saacidey aan lacagnaan uga qaadan nafteeda iyo maalkeygana aan u soo qarash gareeyey marka insha allahu tacaala waxaan leeyahay ilaahay ha idin ka sawaabiyo wixii su'aalana waadna weydiin kartaa insha allah okay waxaan u yeeri doonaa milkiilihii guriga oo ilaahay uga xamdinaya subxaana wa tacaala qadiyadan ku dhacday iyo sida ilaahay uga daweeyay subxaana ilaahay dirteed noogu soo gurbiseen waxaan halkan idinka cadaynayaa in maalmaha ka mid a dabeeqadii rabaanta anigoo guriga ku afuray aan salaadii makhrib guriga gudihiisa galay dabeetan markaan salaadii soo tukaday aan kabkabahay ka mid a waayay isla markaana aan gabadha ku yidhi macruurta kabtii iga qaaday kabtii waa waxoogaa waana egnay waan weyni wax badan mushkiladu maan arkayn kaba kale ayaan iska xidhay waan iska baxay anagoo isladee hadhuuba ayada heli doontaa iska soo bixi doonta kolley meelahaam iska taala kabtii sidii baa lagu waayay kabacdina
maalinta ciidid guriga waanu ka baxnay waanu ka maqnay markaan soo noqonay ayaanu aragnay dharkii 17 saaraa shaar kamida oo dab soo gaaray anu adduun imu weydiin waxaan ku ihi koob shaaha igama cabin sharaabtan dukaankayga uga soo qaaday sheekhyadu ii soo diray way ka dhaarteen qadaa loo soo qaaday way ka dhaarteen maxay hayday biyo madow gurigayga inayna ka cabin ayaan inii sheegayaa adduuna una sheekhaasi iga qaadin ayaan inii sheegayaa marka ilaahay ha barakeeyo awlaadda ilaahay ha barakeeyo laakiin mid kaliyan walaalinii sheegayaa walaaladayda muslimka halkaa taaganay ii soo gurmadayo waxaan inii sheegayaa sheekhaasi wuu daweeyay wuu cashiriyay alaabtaydii halkaas uu ii dhigay cashirkii wuu igaga tagay Kaafi Somnius TV Hargeysa.